kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa arbaco taariikhdu waxay ku beegantahay 28ka bisha 10aad ee October sanadka 2020 qodobada wararku waa weyn ee caawinad in haynana waxaa kamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo si kulul uga hadlay arrimo maalmahan ka taagnaa Muqdisho isagoo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo xog cusub oo ku saabsan ra'iisul wasaare Roble oo diiday naqshadii uu ra'iisul wasaarihii hore ee dalka qeyr isticmaali jiray beesha Abgaal oo xil sare weyn doonta hadii Cali Guudlaawe uu madaxweyne ka noqdo maamulka Hirshabeelle xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo lagu xiray lacag si loo siiyo kaararka aqoonsiga ee cadeynaya inay yihiin xildhibaano madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo eedeen kulul u jeediyay qaramada midoobay ugana digay inay yimaadaan deegaanada maamulkiisa maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray dilkii magaalada Kismaayo loogu geystay madaxii shirkadda Amal iyo Saudi Arabia oo si aan laga filaynin uga falceliyay gafkii ay Faransiiska u geysteen Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waa hagaag daawadayaal intaas aad daawadeen xayeen qodobadeena wararka ee caawu ku ugu waaweyn imi kara had ku soo dhawaataan iyagii intaas ka faafasan hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube ka xulashada wararka subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino idinkuna maadsantiin marka la soo dhawaada muuqaalkan like ino saara si dad badan oo saaxiibadeena kuwa kale u daawadaan waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa si kulul uga hadlay arrimo maalmahan ka tagnaa Muqdisho isagoo weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ee dawladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya haatan ah hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo muddooyinkii dambe safar uga maqnaa dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uuna markaasi in ka hadlay arrimaha doorashooyinka isagoo soo dhaweeya doorashada dalka ka dhacaysa hoggaamiyaha oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ugu weyn tahay doorashada soo aadda 2020 doorashada waxaan anigu jeclaan lahaa inay markaasi noqoto axsaabtaas ayayna ahayd wixii xisbiga iyo madasha loo sameeyay laakiin wixii lagu heshiiyay oo doorasho lagu aadayo waan soo dhaweynayaa ayuu yiri Shariif Sheikh Ahmed oo hore uga soo noqday dalka madaxweyne sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxa uu eedeen iyo markaasi dhaliil u jeediyay madaxda sare ee dalka gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna sheegay in Farmaajo uu ku fashilmay in dalka uu gaarsiiyo doorasho qofii cod amaba doorasho nidaamka xisaabta Shariif oo si hadlayay ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday sida ay u xun tahay in Soomaaliya ay ku sii socoto nidaamka wax lagu qaybsado ee 4.5 taas oo sheegay in beelaha qaar ay wanaagsan tahay halka beelaha qaar aysan u wanaagsanayn sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo maanta Muqdisho isagu dib ugu soo laabtay sidoo kale Shariif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay isqabqabsiga iyo waxyaabaha dhacaya waqtiyada lagu jiro in xaaladan kala guurka ah iyo soo xulista xildhibaanada heer federaal waxa uuna ku baaqay in arrintaasi si aad ah looga digtoonaado dhanka kale ee guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa ka hadlay xaditaanka caruurta oo muddooyinkii u dambeeyay ka taagnaa magaalada Muqdisho waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay arrin markaasi mashruuca isla marhaantaana loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay war cad ka soo saarto dhinaca kalena ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu iska diiday naqshad uu horey u isticmaali jiray ra'iisul wasaare isaga ka horreeyay ee qeyre ra'iisul wasaare Roble ayaa muddo bil iyo dhowr cisha xilka haya isagoo dhowaan wasiiradii ee la shaqeyn lahaa soo magacaabay kadib markii uu soo dhisay golo wasiiro qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ayaa markaasi dhaleeceeyay xukuumadda cusub ee uu majaraha haatan u hayo Maxamed Xuseen Roble waxay ku andacoonayaan in mushaarka shaqaalaha rayidka la bixin jiray 25-ka ilaa iyo 28-ka balse weli aysan qaadan wax mushaar ah inkasta oo loo fasirin karo wasiirada isbeddelaya iyo xilal kale kala wareejinayo taas oo loo aanayn karo in isbeddel uu ku yimid dhinacaas iyo mushaar bixinta xukuumaddii qeyre ayaa lagu amaanay bixinta mushaarka shaqaalaha rayidka ah ka hor maalmo bilashada bisha kale qaar ka mid ah la taliyaasha ra'iisul wasaaraha dalka xafiiskiisana ka shaqeeya waxay sheegayaan inaysan qasab ahayn in waddadii horey uu isticmaali jiray ra'iisul wasaare qeyre haatan uu maro Roble taas oo ka dhignayd in mushaarka shaqaalaha la bixin doono ee bilashada bisha marka ay kow tahay sidaas ayuuna haatan ku dhaqmayaa sida wararka ay sheegayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markaan waxaynu eegaynaa doorashada maamulka Hirshabeelle beesha ee Abgaal ayaa xil sare oo dalka ah weyn doonta hadii Cali Guudlaawe oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Hirshabeelle uu ku guuleysto qabashada xilkaasi hannaanka xil doorashada Soomaaliya deegaanadeeda
waxaa lagu saleynayaa habeeleed iyo sida loo kala dogo markaasi. Hadda waxaa la qorsheeyay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle laga dhigo Cali Guudlaawe oo ahaa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle kaasoo ka soo jeeda beesha Abgaal. Beesha Xawaale oo xilka madaxweynaha lahayd ayaana ku xigeenka Hirshabeelle qaadan doonta sida istaraatiijiyadda ay dejisay dowladda farmaajo ay tahay. Xalay waxaa la soo bandhigay liiska xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle kuwaas oo la sheegay inay u badnaayeen kuwa fila Soomaaliya soo xulatay iyo markaasi inay la shaqeeyaan Guudlaawe isla markaantaana ay madaxweyne ka dhigtaan Cali Guudlaawe. Hadii Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu noqdo beesha Abgaal ayaa weyn doonta xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waliba sidoo kale xilal kale oo muhiim ah. Beesha Maroosade ayaana loo badinayaa in ay fursad u heli doonto qabashada xilka guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, taas oo caqabad ku noqon doonta beesha Abgaal oo iyadu xilkan uu ahaa xil aysan ka degin marka loo fiiriyo gobolka Banaadir. Dhinaca kalena xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa lagu xiray lacag si loo siiyo kaararka aqoonsiga. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxa ay lacag ku xireen inay helaan kaarka aqoonsiga xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in xildhibaan walba oo xalay lagu dhawaaqay in lagu xiray lacag gaaraysa $500 Mareykanka inuu ku shubo akoon uu furtay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ayay ku noqotay la yaab in lagu xiro lacag maadaama ay duubabkooda ay u gudbiyeen dhammaan waxyaabihii looga baahnaa. Arrintan ayaa timid kadib markii saaka ay tageen xarunta guddiga farsamada xildhibaanadii lagu dhawaaqay loona sheegay inay bixiyaan lacagtaasi si ay u helaan kaararka aqoonsiga ee caddeynaya inay yihiin xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Xildhibaanadii dib u soo laabtay ayaa sheegay inay hore u jirin lacag ay hore ugu bixiyeen inay qaataan aqoonsiga xildhibaanada sanadka markuu ahaa 2016 oo ahayd markii la soo dhisayay baarlamaankii koowaad ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana iminka ay xiisad ka taagan tahay magaalada Jowhar taasi oo u dhaxaysa guddiga farsamada ee maamulka u sameynaya Hirshabeelle iyo xildhibaanadii xalay guddigaasi uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland waxa uu eedeen u jeediyay qaramada midoobay waxa uuna hay'adaha qaramada midoobay uga digay inay yimaadaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyay hay'adaha qaramada midoobay in ay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya isla markaana ay ku lug leeyihiin siyaasadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland. Muuse Biixi oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo maanta furmay ayaa sidoo kale sheegay in wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan uusan matalin Soomaaliland balse ay markaasi soo dhaweynayaan cid waliba oo si ixtiraam uu ku jiro u doonaysa inay ula shaqeyso Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa intaas waxa uu ku daray inay habboon tahay in baahida ka jirta Soomaaliland uu maamulkiisa sheego uuna shaqeeyo mashaariicda laga hirgeliyo hay'addii aan markaasi doonaynina aysan markaasi soo geli karin ama aysan lug soo dhigi karin deegaanada Soomaaliland. Shiray dhowaan yeesheen golaha wasiirada Soomaaliland ayaa laga soo saaray amar ah in hay'adaha qaramada midoobay ay hakiyaan hawlaha ay ka hayaan Soomaaliland inta xal laga gaarayo. Maamulka Jubbaland waxa uu warka soo saaray dil magaalada Kismaayo loogu geystay madaxii shirkadda Amal. Maamulka Jubbaland ayaa maanta war saxaafadeed ka soo saaray dilkii magaalada Kismaayo laba cisho ka hor loogu geystay madaxii bangiga Amal Cabdullaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow. Kadib shir degdeg ah oo Jubbaland ay ka yeelatay dilkaasi waxay amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhameystiro baaritaanka falkaasi isla markaana laamaha ammaanka uu dadaal dheer iyo geliyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyay falkaasi dilka ahaa. Golaha amniga maamulkaasi oo maanta kulan ka yeeshay falka amni darro ee lagu qaarijiyay Cabdullaahi Shigshigow ayaa sidoo kale ka tacsiideeyay geeridaasi waxay naga tacsiideeyeen ehelkii carruurtii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Kulankii maanta ee arrintan looga hadlayay oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku soo aadayaa xilli ay dilkaasi ka soo wareegtay muddo ku siman 2 maalin, lamana oga sababta uu maamulka arrintaasi uga aamusnaa 2 maalmood. Ma cadda sababta loo dilay Cabdullaahi Shigshigow, mana jirto weli cod sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Hase yeeshee, xog aan helnay ayaa sheegaysa inuu waday mashruuc ay amal maal gelinayso oo goobo ganacsi looga hirgelinayo warshadihii hore ee galleyda ee Kismaayo. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si aan la filayn waxa ay uga falcelisay gefkii ee dowladda Faransiiska iyo madaxweynahooda ay u geysteen Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
سعودي عربي يا عم باريس سور قعمة جدا لوجو قف يا نبي محمد نبت قليه نحرس كركي ساعة تي هسي شيء وح أي كجابس تي إن يحج سوء باقي هذا دلالك كلا إسلام ك لوجو دونه يو إن لوجو قاعد فعل كلا ناس سور هذا لوجو سو بندق فرانسيس ك لولج جدا نبي محمد نبت قليه نحرس كركي ساعة تي سركال كترسن وزارة الرمه الدبدة السعودية يا سيدو كلا بيان كل شيء إن رياض أي عمبارين يصدق من فعل هذا أرجع جهس هذا يضو أي مركز أمه قطه إن لا تحرع يوم على لجوجور أي مجال هذا باريس كدي مركي وصور قعمات لجوج شيء النبي محمد نبتقولي نحرس كل كيسها أته وقصو بند جاي فصلك يسوق عسكنا يا حرية هذا الكاب سوار قعمات يدا اللقومة تالي يسو بناها محمد نبتقلينا حريس كوركي ساها تيه يا واحا مركي اقوه الرئيسي سمي يا ورقيس فرانسيس كاسي او حفيسي ديسا اي لابكو شاني يتبانكي ويرارين دبلي اسلاميينا كون الدلين لابي يتبانقف وحي كدن بيهي قورة عم علين كانا سوار داس ايا لقو سوا بندقي فرانسيسكا يدا او اساقا تاقيرو اللقو موچنا يوب مدحوناها توركي غير رجيب دايب اردوغان ayaa ku baaqay in la qaado badeecadaha Faransiiska halka baarlamaanka Pakistan uu meel mariyay qaraar ee ku boorinaya dawladda inay u yeerto safiirkeeda Paris gudaha Saudiiga qadacad kadana badeecadaha Faransiiska ayaa aad looga hadlayay baraha bulshada hase yeeshay Reuters ayaa wariyay in isniintii magaalada Riyadh ay caadi ahayd meelo badan oo Soomaaliya ka midana maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday falkii uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Faransiiska ee ahaa inuu taageerayo ama dadka u dhashay Faransiiska ay sii wadi karaan sawir gacmeedyada loo ekeysiinayo Nabi Maxamed Nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaana meelaha ay dibadbaxyada maanta ka dhaceen ka mid ah magaalada caasimada Muqdisho gudaan wararkii aad kala socoteen caawa jiralka xulashada wararka saaxiibadeena jecelnahay intaas ayay ku dhanyihiin wararkan warar la mid ah inta marka la ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.